goobtani oo ah hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxa buu ku soo bandhigay buuggaasi oo la magac baxay Hodanka Baahan Iyo Himiladayda qoraa sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani Xirsi Cali Xaaji qoraaga buuggani oo telefishinka goobjoog la hadlay ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray waqtigii uu qorayay sida caadiga runtii maraaxil badan buu maraa anigu qoraa hore ma inaan siyaasi baan ahaa inkasta buug hore soo saaray maraaxisha runtii buuggu mar waa ra'yi maskaxdaada ku jira oo kugu wareegaya ama waxa weeye aaraa qalbigaaga ku wareegaysa marka dambe si aad ugu bedesho waa inaad qalinka u qaadato qorto marka dambena wuxuu noqdaa inaad daato ururiso oo daatadii aad doonaysay ama ha noqoto wax ruu jiray ama ha noqoto wax aad dorosaysay inaad daatadii ururiso marka xigana waa inaad daatadaad ururisay dib u eegto isku xidhnaanteeda iyo saxniinkeena maxaa saxan maxaa qaldan waa dabcan waxa ka horeyso aan ku soo sheeka dhaafay marka ra'yigaad ka imanayso qalfoofka la dhisaayo qalfoofka guud baad dhisaysaa marka dambana dad baad la sheer garanaysaa adigu markuu kula macaanaado bal dadka kale inuu la macaan yahay baad eegaysaa oranaysaa bal inuu idin la macaan yahay anigu uu ila macaan yahay eega marka taa ka gudubto waxay u baahan doontaa intaas oo dhan inaad wixii data ahaa ama reference ahaa ama cid aad ka soo xiganaysay inaad xogteedii raadiso oo xaqiijiso oo aad ku qorto marka waxyaalo noocaas oo fara badan buu u baahdaa marka maraaxil badan buu maraa ilaa marka u dambeysay caawadan oo kale inuu joogno aad bandhigayso banaanka u soo saarayso marka dariiqa dheer buu maraa buug hore baad soo bandhigtay dadka qaar aragtiyo kala duwan bay u kala fasasheen buuggani hadda qortay maxaa la oran karaa uu kaga duwan yahay buuggii hore qortay waxaan u qoray in aragtiyo kala duwan laga yeesho oo dood dhaliyo oo qof badacal iska taago ila maaha waxa weeye waxyina maaha oo waxyigan wax qaldan lahayn mana aha wax yani dadku waxa weeye aalad ma hoos u wada fikri maayaani waxa ilaahay inoo abuuray kala duwanaansho marka inuu fikrada kala duwan dhaliyo qof badacal iska taago mid garan waayo mid garto mid ku farxo mid ka naxo waxaan u qoray buuggaba no problem maxaad leedahay buuggani waa ka bedeli karaa shacabka Soomaaliland ama Soomaaliyeed deegaanada Soomaalida oo dhan waxaan aaminsanahay inay ka faa'iideysan doonaan inkastoo tusaalayaasha intooda badan aan Soomaaliland soo qaatay maadaama dawladnimada aan ka hadlayay Soomaaliland meel dimuqraadi ah oo hal cod iyo hal qof ay ka jirto ay Soomaaliland koow ka tahay waxaan u soo qaatay tusaalayaal badan markaan dawladnimada ka hadlayay ama sida xagga nabadgelyada ay ku horeyso institutionski iyo hay'adihii dawladdu dhisan yihiin in badan baan u soo qaatay sidoo kale siyaasiyiintu xuduud bay leeyihiin wixii ay xuduud u diidaneen waa meesheeda laakiin wixii Soomaali anfaca waxaan isleeyahay waan soo wada qaatay Soomaali oo dhan anfaca meel ay joogaanba meel deegaanada shanta Soomaalidu deegaan mid walba tusaalayaal baan ka soo qaatay intii suurtagala waxaan isleeyahay waa wax Soomaali anfici doona Idruus Maxamed Axmed goobjoog magaalada Hargeysa